isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ayaa bilaabay wajiga shanaad ee qaliimada iyo bedelida jilbaha iyo sinaha boqolaal ruux oo markaas ka xanuunsan sinaha iyo sidoo kale jilbaha ayaa waxa ay yimaadeen isbitaalka Muqdisho si ay ula kulmaan dhaqaatiirta hindida ee maanta ka hol bilowday isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho ee ku yaala xaafada Tawfiiq degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan agarka miisaanka dhuxusha hore isbitaalka waxa uu soo sameeyay afar wareeg oo ay ka faa'iideysteen dad aad u fara badan kuwaasi oo lagu soo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii Ilaahay uu ku bogsiyay qaliimadii iyo bedelidii uu u sameeyay isbitaalka Muqdisho oo ay ka howlgalayeen dhaqaatiir hindi ah kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen dalka dibadiisa isbitaalka ayaa waxa uu meesha ka saaray lacagihii faraha badnaa iyo daalkii badnaa ee loo mari jiray in dadka Soomaaliyeed ay aadaan dalka dibadiisa gaar ahaan waddanka Hindiya iyadoo dhaqaatiirta Hindiya kuwada waaweyn ee ka howlgala isbitaalada waaweyn ee dalkaasi isbitaalka uu keenay gudaha dalka si ay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay ugu qabtaan bulshada Soomaaliyeed ee aan awoodin in dalka dibadiisa ay howlo caafimaad u aadaan agaasimaha xafiiska xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Axmed Cabdallah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa wareegga shanaad ee qaliimada iyo bedelida jilbaha iyo sinaha ee isbitaalku uu fulinayo iyadoo ay fulinayaan dhaqaatiir ka timid waddanka Hindiya Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuh magacaygu waa Axmed Cabdallah madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed maanta inaan la wadaagno in uu bilowday wajiga shanaad qaliimada loogu talagalay bedelista jilbaha iyo sinaha way fulinayeen dhakhaatiir hindi ah sidaad hore uga barateenba afar mar ayay u imaadeen dhakhaatiirtan oo aan ololahan oo kale hore loogu sameeyey isbitaalka takhasusiga Muqdisho iyadoo loogu talagalay in laga haqabtiro bulshada Soomaaliyeed dhammaan baahiyaha la xiriira lafaha weliba baahiya loo aaday jira dalka Hindiya oo ahay qaliimada bedelida jilbaha iyo sinaha bulshadu badan ilaa 30 kor gaaraya 30 qofood ay hore looga bedelay jilbaha iyo sinaha oo hore uga faa'iideysatay culayskii lagu qaban jiray oo ahay dadku inay fiisa raadiyaan Hindiya aadaan weliba ayagoo dad aad u da'ah waxaad moodaad in looga soo reesanayo oo halkan loo haqabtirayo isbitaalka takhasusiga Muqdisho waxaan rajaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan dowlad la yiraahdo dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir Hindiya loo aadi jiray dhakhaatiir aad professional agabka iyo waxay isticmaalayaanna waa agab damaanad leh oo loogu talagalay in qofka loo geliyo oo wax badan ku cimriyo marka aad oo mahadsantihiin waxaan rajaynaa ka faa'iideysan doontaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho